kulanti wanaagsan dhammaan ba akhyaarta hawada nagala socotahay magacaygu waa cabdirashiid guure kusoo dhawaada telefishinka caalamiga soomaali kaybal waxaanu maanta ku sugannahay magaalada luzerne ee waddanka switzerland telefishinka caalamiga soomaali kaybal waxa uu marti u yahay sidoo kale lajnada ama masjidka la yihaahdo nuurul huda oo ku yaalla magaalada luzerne ee waddanka switzerland masjidkani aanu gudihiisa ku sugannahay nuurul huda oo ka mid a masaajidda ugu waaweyn oo ay jaaliyadda soomaaliya gacanta ku hayso haddaba daawadayaal waxaanu maanta doonaynaa inaanu warbixin buuxdo ka helno xaaladda masjidkani nuurul huda siyaabaha uu ku shaqeeyo iyo sidoo kale lajnada ama ururkani gacanta ku haya masjidka oo ah dhallinyaro soomaaliyeed inaanu wax badan ka ogaano waxaa dhinacayga fadhiyo sheekh cali baashi oo ah guddoomiyaha lajnada masjidka nuurul huda magaalada luzerne ee waddankani switzerland sidoo kale daawadayaal dhinacayga bidix waxaa fadhiya cabdulaahi dheere oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka sidoo kalena ka mid a dadka sida weyn uga shaqeeya xaaladda masjidka iyo sidii inta badan siyaabaha masaajidka uu ku shaqeyn lahay haddaba daawadayaal waxaanu gudagelaynaa barnaamij aanu doonayno inaanu ku falanqeyno umuuraha masjidka nuurul huda iyo qeybo ka mid a xaaladda magaalada luzerne oo iyadu dhacdo oo iyadu ka mid a gobollada waddankani switzerland waxaanu doonayaa daawadayaal inaan marka ugu horeyso telefishinka caalamiga soomaali kaybal aan ku soo dhoweeyo sheekh cali baashi oo isagoo ah guddoomiyaha lajnada masjidka nuurul huda sheekh cali baashi ku soo dhowo ugu horeyntii telefishinka caalamiga soomaali kaybal aad iyo aad aan mahadsantihiin أولا الحمد لله رب العالمين صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد وصحبه وسلم مساجد الرضا عن الحجوبنا مساجد أبوه وين مغالا موترن كمديها إلى سيد حبوق اللي يكونتون متر وقوادراغا يا صاحة دي سوء الفرساء وفرد إجارية سوماليا وسوء أركان وشاكستان إلى تدواتا عرورة سوماليا أي أبراك اللي محفظية masjidku wuxuu qaadaa ilaa 350 markii loo baahdana ilaa 600 qofooda ku tukan karta sida aan ka warqabo ma jiro masjid soomaalidu ay maamulaan 100% oo intaas le-eg oo aysan cidna u hoosgelin oo aan masjidkan ahayn masjidkanu soomaalidu iyagaa maamula laakiin ummad fara badan oo turkina oo carabina eritrea lahu bakistaniyiin lahu cid walba leh ruush lahu yaa ku dukada oo dhaqaalahana wax ka dhiiba masaajidkaa arkaysaan waxaa la dhihi karaa waa dadaalkii dadka soomaalida uu ku dhashay ay rabeen inay ugu hoos baxaan in dad kaleetood ay u hoos galaan maxaa ku dhahdaa masaajid waa tahay sheekh cali baashi aad baa u mahadsan tahay marka la yihaahdo masaajid ha la furo oo weliba switzerland ha laga furo runtii dhagaha daawadayaasha waxaa kusoo dhacaysa inaysan ahayn wax fudud weliba masjidka aanu ku sugannaa waa masaajid aada u weyn oo masaajidda qaar weyba yaryihiin ugu yaraan 600 qofood goob ay ku dukan karto sida aniga qurux badan xaqiiqdii wax fudud maahan barka hore sidee idigu suurto gashay furitaanka masjidka intaan la ego qeybka qaabka caynkan u qalabaysan horta runtii dadka soomaalida ah 25 sano oo hadda waddankan aan joognay yaa waxaa lagu hoos jiray mar 100 marka waa bislaadeen in loo baahan yahay marka in masjid iyagoo ay leeyihiin ay helaan iyagoo ay maamulaan masjid kasta oo aad adigu maamushidna akhiiran islaamka oo dhan uu ka dhexeeya waa lagugula dukanaa waa lagula leeyahay lacagti baa wax laga bixinaa qarashki baa wax laga bixinaa masjidkan qaabkan loo dhisay keliya dhismada keliya shaqada ku baxday waxaa lagu qadaraa ilaa $30,000 ku baxday hal 2 wiil oo soomaali ah baa ka qayb qaatay dadka ka shaqaynayay ilaa 30 qofood ku dhawaad way ahayen badankooda waxay ahayeen qof dad bartay shaqada ay ku shaqaynayaan waxaan ujeedaa ninka rinjiila waa nin rinjiila diblom quest ninka maxaa ku dhahdaa tabikha dhiga roga dhiga waa nin ku haysta diblom oo 3 sano soo baranayay in sida tabikha loo dhigo tabikha waxaa laga keenay turkay maxaa ku dhahdaa mimbarka iyo waxaa arkaysaan oo kaletado gadaasheena ka muuqdo kulligood waxaa laga keenay waxaa lagu soo sameeyey kosov weesada
qaabka loo weysaysto meel yar oo in badan ay ku weysaysan karaan waxaa laga dalbay belgium oo belgium ay ka tahay alaabta keliya inaan gadno 25,000 oo faran ayaa ku baxay dadka soomaalidahu maadaama dhala ka badsay farsamadii laakiin xagga lacagta waa iska tiirin oo lacagtii ku baxday yani badankeeda soomaaliya baxsay dadka kalena runtii si xoog leh ayayna uga qayb qaateen oo lacag xoog leh way bixiyeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay fadligiisa waayey waa meel sidaan idin sheegay caruurta soomaalida qur-aanka loogu dhiga 6 bilood markay dhiganayaan waa inuu qur-aanka kutub ka akhrin karo 6 bilood markuu dhiganayo waa inuu ka akhrin karo qur-aanka kitaabka culumka soomaaliga ee wadanka switzerland ku dhashay magaalada muusaamaada ujeeda arrintaa markay hirgashay waxaa noo yimid dad fara badan oo maxaan ku irahdaa carab leh bakistaaniyiin leh oo caruurtooda keeneen oo yidhahdeen waxaan rabnaa in caruurtayna ay qur-aanka ku akhriso 6 bilood hawshaa maasha allah meel fiicanay maraysaa maalinta axadda iyo maalinta sabtida ayaa maragtay laga shaqeeyaa niman dhalinyaraa oo muslim oo soomaali ah yaa kulligeed wada madrasada qur-aanka haweenka waxbaa loogu dhigaa iyaga oo durusi ku qaata ragga sidoo kaleeto daa'iman masaajidka waxaa ka ah imaam qof ka soo baxay sida qaalibka qof jaamacad soo dhigtay oo jaamacad ka soo baxay islaamiga aad ba u mahadsan yahay sheekh cali baashi waxaan rabaa daawadayaal markana inaan su-aalo kooban weydiiyo cabdullaahi dheere oo ah ku-xigeenka sheekh cali baashi sidoo kalena runtii ah shaksi door muhiima ka qaato masjidkani nuurulhuda ee magaalada luzerne wadankani switzerland cabdullaahi dheere dhinacayga bidix u fadhiya daawadayaal ugu horeyntii waxaan jeclahay somali cable t v inaan kusoo dhaweeyo marka xigta su-aal ayaan hordhigaya cabdullaahi wadaadku sheekh cali baashi aan ujeedaa wax badan ayuu inoo sharaxay oo ku aadan qaabku masaajidka u shaqeeyo iyo sidoo kale umuuraha masjidkani nuurulhuda dhinaca kale daqiiqada koob maraan soo dhex maray masaajidka waxaa ii muuqday goobo lagu cunteeyo goobo sidoo kale gaara oo masjidku aad ba u weynaa dhinaca masaajidka markaanu ka tagnay qeybaha bal ka waran asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh telefishinka ee somali cable iyo goore oo na soo boqday maanta runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii hadalka muhiimadiisii shacalbaashi oo ah gudoomiyaha jaaliyadda iyo masaajidka ayaa tilmaamay haddaan usoo laabto arrintaa ay weydiisay runtii arrintaasi waa arrinta badanaa anugu aan masaajidka ku qaabilsanahay oo maaragtay aan hawsha anugu maaratay aan si toosa aniga ii quseysa mardii soomaalidu ay halkaan isugu yimaadeen waxaa muhiima inay helaan meel ay isugu yimaadaan meel ay wax ku cunaan dukaamo ay wax ka gataan meelo maaragtay ay wadugta soomaali haddaan nahay hilbaha iyo maaratay waxyaabaha loo baahan yahay buskudka iyo xalwada iyo dharka dumarka iyo waxyaaba badan u baahannahay marka waxaan furnay runtii dukaan weyn oo aad soo aragteen aan rajeynaya xagga aad ku soo aragteen oo wax walba oo maaratay loo baahan yahay runtii laga helo runtii hawshaas hawlo badan aan ka qabanay sidii halkan u ahaan lahayd xarunta aan anagu leenahay oo anagu aan maamulo oo la isugu wada yimaado oo marna lagu cibaadaysto marna wixii information oo soomaalida dhexdeeda lagu kala qaato marna wixii loo baahan yahay howlihii daruuriga ahaayo loo baahan yahay sidii cunooyinka oo kale iyo maaragtay lagu qabto ama xafladaha kale maaratay oo muslimku ay leeyihiin sida ciidaha oo kale la isugu yimaado oo maaratay halkan maaragtay lagu wada ciido runtii alxamdulillah hawshaas hawl badan aan ka qabanay sida sheekhu sheegay dadka soomaalida ahay halkan degan oo canton luteran degan gobolka luteran degan runtii arrintaas iyagoo isku duuban ayay maaragtay kasoo dhalaaleen ma sahlana marka hawl laga soo bilaabayo meel ibar ah laga soo bilaabayo annaga hawshan waxaan kasoo bilownay meel ibar ayaan kasoo bilownay hoosaan kasoo bilownay dhihi karaa alxamdulillah rabbi caalamiin 5 sano kabacdi waxay tahay arrin weyn oo lacag fara badan oo sanadkii maxaan ku dhahdaa 100,000 oo dollar ku dhawaanaysa ay ku baxayso marka ilaah baa noo fudeeyey innaguna ka soomaal ahaan isku duubnideenii ayaa muujisay inaan hawshas qabanno runtii soomaalida halkaan degani waa dad isku duuban oo maaratay wax wada qabsan kara sida meelo badan ka jirta runtii maaha halkani waa meesha keliya oo ay soomaalidu ay ku midaysan tahay
oo maartay si min nimo ay ku jirtay Soomaalnimo iyo Muslimnimo ay hawl u qabtaan wata Cabdullaahi aad bay runtii u fiican tahay in isku duubnida Soomaalidu waa wax wanaagsan gobolkeena runtii si weyn ayay uga muuqataa ka soo koow masaajidka iyo lajnada ku xeeran gobolkan iyo qaybo badan oo ka mid ah saaxiibo badan oo ku leh waxa jira ururo isboorti ka waran dhinacaas waad iska warqabtaan Soomaa dhalinyarada isboortiga si runtii aad uga maxaan ku yiraahdaa aysan ugu caajisin ama aysan umuuraha kale ee caalamka dhibaatada weyn ku haya aysan u danayn maasoo maasanta su-aal muhiim ugu runtii runtii saaxan waxaan hore kugu sheegay halkani waa jaaliyadii masaajidku waa masaajidka jaaliyada jaaliyada ayuu hoos tagaa dhalinyaraduna waa awoodda masaajidkan wada runtii shaqo ahaan markii loo baahan yahay shaqo iyagaa shaqada qabta dhaqaale markii loo baahan yahay iyagaa dhaqaalaha keen hawl kasta oo halkan ka socota dhalinyarada ayaa maarta waxay u yihiin gunnig saas darteed iyana waa halkas ka duuleyna runtii dhalinyarada dhiirigelin badan ayaa naga dhexaysa oo aan hawl aan la qabano mithaal tiim aa jira gobolkan ka dhisan oo ka cayaara kubadda ka dheela tiimkaas wuxuu ku dheelaa magaca Nuur Alhuda oo halkan ayuu ku dhiibo dadka maamula oo maaragtay hawsha badana dadka howlwadeenka masaajidka iyo jaaliidka ayay ku jiraan marka runtii waxaan dhihi karaa waa isku duubni dhalinyarada odayaasha hooyooyinka aabayaasha kulligood halkan waxaad moodaa ama ay tahay runtii isku duubni xoog leh inay ka dhexayso marka dhalinyarada iyo isboortiga iyo masaajidka iyo jaaliyada iyo wax walba oo mujtamaca quseeya halkan ayaa laga abaabulaa halkan ayayna maarata maamulkooda hoos yimaada weliba haddaan kula kaftamo sanadkan adinka marti liidiya ramadaankan kubadda cagta sidaan dareemaya ha runta isku diyaarisa ha runtii sanadkii ugu horreysay runtii maahan sanadkii lasoo dhaafan halkan gobolkeena ayaa marti loo ahay runtii diyaargarow xoog leh ayaan u galnay in maarata koobka ramadaanka aan fulino oo si fiican usoo dhaalano waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid a in cayaartooyda gobolada ka imaanaysa iyo kuwa gobolka iyo taageerayaasha imaanaya oo bisha ramadaan darteed koobka loo dhigay halkan ay yimaadaan afurkii looga diyaariyay oo afurkoodii iyagoo afuray iyagoo tukaday runtii isboortiga markay ka yimaadaan waxaa aada u wanaagsan waxaa aada muhiim u ah dhalinyaradu markay ay kala tegi lahaayeen inay markay isboortiga ka yimaadaan masaajidka ka yimaadaan oo ay salaadii makhribka tukadaan oo ay halkan ku afraan oo ay cishiina la tukadaan oo taraawixdii tukadaan kabacdina markaas la kala tago marka runtii arrintaas maaragtay aadan ugu diyaargarowna haddii ilaahay raadi aad baa maadsantay cabdullaahi sheekha ayaan su-aal weydiinayaa saan ognahay gobolkani ama waddanka waxaa jiro jaaliyad badan oo muslimiina ma aha soomaalida oo keliya bal ka waran salaadaha masjidka siiba salaada jumcada oo kale ma jiraan jaaliyada kale oo muslimiina oo goobtani ku dukado oo aad u soo xaadiro mujtamaca muslimiinta qaybihiisa kala duwanaan ujeeda ee degan magaalada Nagasaari runtii markaa timaadid maalintii jimcada masaajidka markaa timaada oo aad geeska gees isha raacis waxaad ogaanaysaa in soomaalida joogto boqolkiiba soddon geesa ka badnayn dadka u yimid jimcada marka masaajidku cumuuman markaa fiirisid waa masaajid soomaaliya maamusho laakiin umadaha islaamka iyo maxaan ku irahdaa umamkaas oo dhan ayuu udhexeeyaa runtii qaybtoodana ay ka qaataan masaajidka dhaqaalihiisa iyo shaqada laga qabanaaaso qayb ka qaataan waxa kaloo dheeraada waxaa halkan ugu soo booqday nin la yihaahdo al-ustaad baxradiin oo ninka xalaal trib yacnii iyo crescent travel caalamka oo dhan isku dubarida oo nin maleysiyaan ah marka masaajidkeenna wuxuu noqday inkastoo magaaladan lotsarna ay tahay magaalo oo tourism haddana wuxuu noqday magaalo dalxiis ay tahay haddana wuxuu noqday masaajidkeenu masaajidka dalxiisayaashu ay ku dukdaan qariib ma aha inaad aragtid laba bas oo waaweyn oo banaanka masaajid taagan oo dad tiro badan oo maaragtay ka yimid far east asia ay kasoo degayaan oo ay meesha ku dukanayaan salaadii duhurka iyo casirka isku geynayaan qariib maaha ayagoo laftirkooda dhaqaal ahaan masaajidkooda taageera waa tahay aad baa u mahadsantahay marka waxbaad leedahay qayb lixaadla ay ka qaataan masjidka aad iyo aad aad iyo aad
واتاي السؤال أنا عبد الله ويدي أيام دوني يا خيب تيت كم بدينا كويتيو وعجرة تيم وبدع عقد من هذا الجار ما كل سنة كل عيارة مقع أدمامك أنت بدنا كهوزي ما هذا أدمامك يسايس نور الهدى سنة كان يوحى مرتلو يا مقع هذا الجار ما أن كبدع عقد بشهر رمضان أيام الله خبنا يا حدس لنا سنة كان كوبا وغالي سنة دوا مقع أدمدهم يكتا ورتبتي عبد الله يا هذه هذه فرق دوما حابين كسابسن سبورتس كيو حلوان متكا لكن ده اللي جرده عشان كيسناه هو رجده ده محبة إكستو زوري يو ما كان كإيمانا إنما ككنيين يا لكن رجده ده ورجده ده محبة أنت يا شيخ علي باشو ما تسيء وده ما يدع عبد الله ديره أو أهم عملك فجأة مسجد كريم واحد جعلها إن عبد الله ويجي وده بيتي واحد جرو لبعتوين بدن أو أنت بدن درس وشهادة ذلك إن سومالي قرمة يحل أبارة إنجليان يحل أبارةها بدل كودي أي دعان معك ولا هذا فتح هذا غيبة كم إذا ودك بل أهل كاكورن غير أن أنت غيبة كم إذا ميدي سو كاران سيدست وجوابته وما صنت هاي ورت رنتي أهم سوى أهل أو سومالي ده ميري جوام رتت سي قارة يسي قد بقوة أنا يوكي جالي دهان مرو بدوات سومالي كده عدو وحان سمينا قرمت كي سومالي الويقان مثال فتهاده بمية دو كالي ودور من سولا دارتي رتي جالي دخير لتسيرنا وحكي قيستين مار تاقير وين قيستين تي سنامي دي ومار تي قبل ده كده عدو مار تي لعاس مرتي حيرت كنت سكر عادي أيضا نساه سوكله أيانو كنتي قرمة حولي عن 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 وعي سنة تي دويت أو مرتي أواريه هنا عن مرتي بورا ما إيو كالبيت كده يسونا هاس كل فتنة كنتي أيضا نمرتي كلام حولي أيان كجي سنة أو مساجد كجاليد يجو أسكت دوا أي كجي سنة تذكر كم من السنة وادت كي سومالي لو دل marka waxay ku tusinaysaa awood aan u leenahay inaan wax walba ka jawaabo mar hadan Soomaaliyo waxa ka soo keenay runtii intaas waxa ku timid gudiga maamulka ee dhalinyarada iyo odayaasha iyo dadka magaalada degan ayaa waxay runtii sameeyeen dadaal weyn laakiin ma sahlan Soomaaliyo dhan in inta la mideeyo hal maamul iyo hal maarti jaaliyad ay ku mudoobaan alxamdulillaah rabbil caalamiin arintaasna hol weyn aan ka soo qabanay meel fiican oo maraysa waa tahay شيخ علي باشي قدوميها لجنة مسجد كا مجالة الوزارنا أودنا كي سويسرلان اللي يراد النور الهدى وأه مسجد اللي هذا جارية ده مجالة الوزارنا أودنا كي سويسرلان يصيد وكذا عبد الله دارا وأه قدومي كوعينك أي أحيان قال كني وأه قدها مسجد كا نور الهدى أو كي على مجالة الوزارنا أودنا كي سويسرلان أي واحد أو يهم كم ديها مساجد هو وين وأي قعنت كويس جارية سومالية ده أودنا كي سويسرلان مسجد كان نور الهدى وانو ما تصوب وغنى يا وحى انه كو ارقنا اسلام كان انه موقضي قوبا قروح بادان او مسجد كبوده سوليه امس در لو قلبه حدا با مقالة الوزارنا او كميدا مقالوين كي دقيه سومالي دا ودن كي زويزرنا ايا وحى لغو اماني كراسي دا اسكو دوبني دار اما اي او سميستيان قوب روح بادان قوب روح بادان او سيدة مسجد كان نور الهدى او اسوكو يمادان اسلام كان اي كفر غيان اموروه او دا ما هن مركي اوغو الرئيسي او مسجد عين كان اي سميستان جالية دو سيدة اي شاگان فرس واحد جري مساجد هورا او جري هباك يرادان سيدة مسجد كان نور الهدى درشيد قورة تلفزيون كعالم لغا سومالي كيبل مقالة الوزارنة او ودن كي سويزر لا